waxaan maktabadiisii la joognaa sheekh xasan diheeye axmed. waxaan ka wareysan doonaa kulley waayihii uu soo joogay, waa taariikh nololeedkiisii, iyo sidoo kale intuu ka garanayay uu ka soo gaaray dadka uu ka bartay, gumaystihii iyo taariikhda wuxuu ka hayo, sidoo kale wuxuu usoo taagnaa uu goobjoog ahaa magaalooyinka gobolka awdal qaybo ka mid ah, iyagoo ay tuulooyin yihiin. sheekh axmed, waxbayaan dadka hadal ku dheeraynay, soo dhawow. shukran, baraka allahu fiikum. bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayi wasalam. horta waan soo yaro koobaya xagga noloshaydii hore, waxaan ahayd intii baadiye ku dhashay meel la idhaahdo Baki oo bariga buurama ah, oo dowladdii Ingiriiska iyo ay deganaan jireen forestry-ga qoliyi la odhan jiray, dhirta ilaalin jiray, oo ilaa iyo waddankaas dhul badan ilaalin jiray. halkaasaan ku dhashay, waa saanan reer baadiye ku dhashaan ahay, laakiin adigu ilaa 40 meelahaas saan la ii sheeg qiyaastii. dabeedna reerkaygaas uu guurguurayo, kolkaa bariga ay u guureen lafteeda abaar baa xaggaa ilaa iyo Elmis buurta dhare aan gaadhnay. dabeedna soo noqodkii baan ku dhashay halkaa Baki annagoo xagga galbeedka usoo soconna. dabeedna deegaankii wuxuu horta u badan yahay Boon magaalada la idhaahdo, iyo meel la idhaaha Weeraar oo iyadna tuulo yaroo kala qaybisa gubanka Kurul iyo dhulka qabow oo buuraha Goris Range ah. intaas ayuu reerka u badan yahay, bimacnaa waa reer gurguray hadii jiro, kolna gubanka tegaya xayska, kolna oogada imanaya maaguga soo doonanaya. reer baadiyaha sare loo yaqaano dee waxa weeyaan kolba meeshii wax ka da-aan burwaaqada u tegayaan. markaas sugnaan ma helaysid aad wax ku barato. kolkii ugu horreysay meelaha lixdanadii horkii calanka la qaatay dabadeed ayuu aabbaay wuxuu ugu daray mulcaamad Boon ahayd, oo sheekh ilmaadeer ahayn oo la odhan jiray Sheekh Cabdillaahi Muuse Diiriye, oo masjid jaamaca weyne buurama tujin jiray dhowaana dhintay, ayaa markaa mulcaamada haystay, baadiyan ka iman jiray. markaan baadiyan ka imaado meelaha duurka horti baan iman jiray, kolkaa casharka lay dhigo ee qur-aanka la mariyo intii yar marka lay dhigayo ayaan haddana dee carari jiray ilaa reerkii. way waxa laga yaba mararka qaarkood reerku inuu fog yahay, haddana habeenkii habsaaman inuu libaax wadda dhulka kugu cunaa yaaba dhici karta, dhulku libaax buu lahaa. marka kolkii arrintaa baadiyahan ku geli kari waayeen ilaa 10 jis ku dhow sidii ku dhigtay ayuu aabbaay soo kaxeeyey, inama badanna uu aabbaay warhaayo anaa ku 7 ahaa, 7 ahayn, oo ninu naga weynaa 6 kalena iga yaryihiin. dee aabbaay soo reer baadiyuhu 7 wiil iyo 4 gabdhood buu lahaa. anoo keliya markaa dee ugu tantunsaday inuu markaa kolkii u arkay inaanan isla waxba ku baran karaynin, way soo kaxeeyey reer uu adeer u yahay oo walaalkii dhalay oo halkani qodaalkan dabuur la dhaahdo, sararka dabararka biyaha imka shacab ay ka samaysato, biyaha xagga galbeedka laga soo gelinayo, iskuul u dhow Abu Qays la dhaahdo, oo markaa annagu aan ugu horeynay ayaa markaa Covid-16 ayaa halkaa laga qoray. qur-aankana waxay dhigi jireen aan ilmaadar nahay oo raggii lay keenay ah, oo isna mulcaamad lahaba ay dhigi jiray intii hadhay. markaa iskuulka Abu Qays 2016 baa lana qoray, waxa macalimiin noo noqday nin aada u macruuf ah oo loran jiray maaratani Maxamed Faarax, Maxamed Cabdillaahi Faarax loran jiray, maxaa Faarax Cabdillaahi loran jiray, oo xashare ku magac dheeraa xashare. ururadani Soomaalidu dambe la sameeyey ururkii SDL loran jiray ayuu dibadda ka samaystay, dibadna dibaddaas ku dhintay. ninkaasaa macalin ugu horreeyey, runtii si fiican ba wax noo baran, isagoo nin kale macalin deyana ahaa oo isnaimka nool. dabeedna waxa aniga oo Abu Qays weli ku jirno oo sanadkii 4aad aan gaadhnaan gaadhin sanadkaa galayna, ayaa dagaalkii 4-6 nagu dhacay, dagaalkii 4-6 xabashadii Soomaalida ayaa dhacay. markaa 4-6 diyaarada kasoo kacay dir dhabayay malinaya inay kasoo kacayeen ayaa halkaas soo mari jiray, waxay markaa baman ku tuuri jireen tuulooyinka Quljeediyo oo xaggaa galbeedka naga xigta, iyo meelahani dabuur itaan intii sheegay dhulka qodaaladaas
iyo wax ku tuuri jireen iyo burma hadday soo gaadhaanba marka diyaaradii horkay de maalin walba meesha soo galeen soo mareen iskuulkayga inaan noqdo targetka dusha ee la soo dulmarayo waan baxsaday tirmiyigii baan baxsaday marka meesha boon la dhaahdo ayaan asarkii ka yimiday ayaan reerkii baadiyaha ay tagay boon baa markaa oo sanad naga dambaysay korkii qoraal ahaan sanad naga dambaysay ayaa laygeeyo dib laygu celiyey fasalkayga halkaas waan boon markii dambe boon ka soo baxay nolosheeda boonana mar aada adag bay ahayd waayo halkani dee reer baan ilmaayarada ahaa odayaal ahaa baa gacanta igu hayay xaggaas dee korkii reerkiina baadiya noqday boonna cid ahaynaysaa ma jirto waxaa nolosheeda ugu cajaaibadna ugu macaanayd kolka ardadu ay subaxii salaada subaxii markaan tukanno ordade salaadana weliga waan iska fiicnaa kolkaan yaraaba kolkaan tukanno ayaa makhaadaha aroorta hore la shidayo oo boon waxay caam ku hayd gawarida reer geysada jabuutka imanaya ayaa subaxii kasoo qurucan jiray oo gawari waaweyn oo dhigoole la odhan jiray oo rag badan reer geysada wadan jireen baan yaa subaxii soo mari jiray kolkaasaan u diyaar garoobi jiray salaada subax inaan makhaadaha ka shaqeeyo mkhaada waxba layma siiyo oo mushkaad layma siiyo laakiin waxaa weeyaan hambada ay ka tegayaan nimanka darawalinta isaaq si aan u cuno deenda iskuulkaga u tago waa nolol aada u macaan dhalinyarta nimanka cashir u noqon karta duhurkiina nasiib wanaag markaan soo rawaxo baabuurta subaxii kasoo baxda Hargeysa ayaa mkhaad fiican oo nan cunto fiican samayn jireen oo musabarka la odhan jiray ayay duhurkiina ka cuni jireen qadada marka qadadana waan markaasaan waan shaqayn jiray suxuntaan mari jiray dasuudaan mari jiray markaa hambada ay hambeeyaan baa marba anigu ku cunaya anigaasi lacag ma siiyo habeenkiina wixii hambo la cuno la hambeeya ee duusa ku hara yaa iska cuni jiray laakiin hawl adag baan qaban jiray bilaacad baa la odhan jiray oo biyaha wasaqda ku ururi jireen iyo baan dhuri jiray habeenkii oo waxyaaba badan dusuuda waaweyn iyo fasi jiraan mali jiro calaalitaa nolosheeda waqtiga ugu khatarsanaa laakiin ugu macaanaa bay ahayd marka dhinac masaajidkan ka shaqayn jiro bahal jaawi loodhan jiraan ku shidi jiray ilahay waxay isku kadiray khayr badan de markaa in halkaa raashinkii yaraa ka helo makhaadaas halkaa isu masaajidkan iska seexdo cid ii joogta boon markaa ma jirin oo amaa guri geysa amaa maarata alxamdulilah sidii baan kusoo baxnay shan lixdankii ayaan internetka camuudeed oo boarding ahaa ayaan soo galay marka intranis baa la odhan jiray imtixaanka markaa form fourka la qaado intranskii baan marka ardayda ugu horeysa baan noqday free baan helay de marka freega macnaha waxa weeyaan dadka bilaashka dowladdu wax ugu dhigayso fasalka shan iyo soddon markuu yahay lixda ugu horeysa ama soddonka adyo lixda ugu horeysa free bay ahaayeen nasiib wanaageyga free baan kusoo galay oo internetskii waxaa noqday numberska ugu horeeyey kolka loo eego dee somaliland marka yaa imtixaanadu ahaayeen ma jiri jiran koonfurta waxba nimaanaan wadaagi jirin somaliland markaa dadkii ugu wanaagsana yaan kamid noqday boardingkaasaan hadhay boardinadu dee markaa sheekh iyo dayaxo iyo camuud iyo boardinadu saas ahaayeenoo way jiri jireen boardinkii markaa sidaa intermediate afarti sanad halkaa ku dhammaystay freegii ku dhammaystay secondary baan haddana camuud galay markan jaamicata camuudi markay tahay idna free baan ku galay marka saddex anagoo markaa form threegii bilaabayna oo kacaankiina aw laba jir yahay saddex jir yahay ayaa waxa dhacay waa lana xidhay saddex iyo toddobaatankii xadhiga waa nin yar baan ahay oo markaa standard four ma form three baan markaa gelaynay bishii u horreysay aduu khidad baa lanoo degay lacagtii boardingka layska yara cunay oo rag saraakiilo boorama joogay iyo brisbolki iyo stoneman-ki waxbaa laysugu yara shubtay waa layska cunay kadibna la dhay yaa hadli doona shan iyo labaatan wiiloo reer boorama lasoo qoray markaasaa waa lana soo xidhay waxaa lagu xidhayaa inaad mudahaar dhigi dootiin inaad mudaharaad dhigi dootiin baa yaa nagu xidhay wardihaay kolkay gaadho maxaa mudaharaadka maxaa keenaya markii dambe aan ogaanay oo layidhi lacagtii iskuulradu waa iskuul waxba uma yaalaan budgetkii baa la cunay budgetkii markii la cunay
دي وح ويان هذا وح رندون الله يكتب إنه طال لي رايش كونه يالله محق عطي بيرجع ساعة فهم تريجي إنه هل شن يتون شو كده دكان نبى المحرري استيش كان بورا ما كوحد نهجرني شن إياه اللي بعدين كويل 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 مجرى مرقس وحنا قرقري وحنا نجري مرك وحنا يرقر مرت حالك هو دف مرق كابتن دف بانو بحنا ورقو وحنا يقرقر نحن كل صمان حالك هو دف أما حبس الدائن عاسو نجر على يتحال تيا وحن سديد يطبع كمذا أي نكاس ورقو يأكل الصاري سديد كمذا إراهي مش على العضو جوهر يبرع يقال كعيو يحرق ساسا لو كلا بدلي تطبع كجرنا مركز صاري نحن حكاد هذا يلا نساري يا بابا يلا نساري يا بابا أرتكال 17 من الواش تقني يا أرتكال 54 وايا كعان كيف مدهرات كل ديان مركز ودل وايا على يتحال خير الله سير رقيا كسجوه وسارة التعليم تهست يا إيري وارضي أنا عقاب إني عقابتها بتبادل كدعية. سبب النقل هذا وزارة دي بس سنة تضبط إذا من سنة بين إيرتي. سنة كيف أنا ذو وجه على تري وعبر سنة برتة وده بعدي تري معي سنة برتة وجه على قبل ما تري وده كده مخادس كلها هالك سنة جات كنا كبرتي سنة كي إلى أي أذو صدحيات وعطن كي صور لنا. أرجع سومر كده مرة وحليه بدلي روسنا تكلم ما ده بالي ليه أرجع جامعة ترقيصة تاعي فيرست جري بالورنج سندري فيرست جري الورنج جري عمر خورك خارج لوجو ترى غير محمد سعد بري ودي دي هذا هو مقرر ويرى اللي يرد يلا مجري وعقل كان بين الرفاق قبيو بلفتي سيسا جوج شيء هو حلو نحط عقل كان هرقيصة لوردسو حمرية جوج مركا عدو سوور كاس عمر كاف برو بدري سكندري أيام فهم فرق هو رياها فهم تري كل نقال اللي هو نسكتي ذي على كم النقال يده حرفنا وانها موت فهم فرق يسكت قلب اللي هو فهم فرق يبارك هو أفرت طلعت كمان كبح ده سكندري كل هذا ده ما سكر صعد نسيبونا هك ساينس كان كوف أنا اللي هذا كيمستري كأيوه بايولوجي كأيوه مارت فيزيكس كأيوه مركب بريا إنتغريشن بعدين جوا بريا اللي سكون دراي كونفورت أيوه وقويه فون فور كوه رييق وذا قلا يانا هنا نكو ستاندر إير كوه ريينا وانا هنا لبدا سان سو درسنا مركا تعلين تي مركا وقوي وكلا صار نيد كونفور يا بريا اللي يا كلمي مركا فيسكيس كانوا سري بريا سوماليا سوماليا دمانت يا نسري وحليقة تنين تيركيس هذا هاي هركيس حمر لو تلتشري جهير لونجر جهير لونجر وجامعة دي لو بحي مركا أمضة جهير نرجع كيساد وهاو يربع وحامي يا تجمع ده سانقلة وفين مرت ما دام نص الريف سكسك يحسابت وحنقل إنجنيرينج إنجنيرينج بقى طلياني مركان نقضي ها مركان ساني ما أنا ولا بعدين صار يبقى بحصل دي قري أيام بقى تريني ناي بركي هاي هوس فدي وينس كتير ولا فلان تري لا فلان هاي في سكسك ما سانقلة مركان في سكسي أنا كوجرنا أيها حدنا 77 مركز دجال كيل وجري سومالي قلبيت آخر كيسي أيها حدنا للنحري مركز ها مركز لي هي ديدت كدين تحقي سودو بالنحري تري بالله حسب كان تذاق يا فصل ورب فرديا مركز الله فوران كإذا مجري سيد كله فوله مسكين اسكبو خو اسكب مسكين أنا وانها حبا ورمه هي أنا كعان كان يبطع أنا كل ما حلوة وذا ذنبلي كانوا مساعد كانوا صادق جير كوش رايو والله هذول رج ما أرد مجر تاني دي ساقو بنا أو لبعة تنا أيا ونحري دل بايد ما نخلنا نوقف الشيء مر لبعة كعنديد دي نجس دين تري وق كعنديد بالوني وقت وذا اللي نجري موت على يتحال تينا إلي بعند قصة فرتة وضيق بعدي أنا كيس كود اللي ورجع محكمة دي من قصة صاري محمد سياد بر يا كيسكي لوري
waxna way istaba waa la waayay horkii de lagu kacay Ismaaciil la bukhari iyo ragii la yar madaxweynaha ka aha iyo rag badan oo de konfurtaas ayaa ku kacay kacankii baa lagu kacay maxaad ku leenaysan dadka hadu calay tabriyana waa udagana si daayay afar shan bilood baan ka dambeeyay lodkaygii shantii bilood baan aduu buuggii wixii diyaariyey waan soo baxay agreed fiican baan ku soo baxay oo fiskis qolid nigu sareeyay baan hadana noqday haddana xamar baa macalin lay qaatay xamar baan aduu ka dhigi jiray todobaatan iyo sideedii baan bilaabay shaqadii ilaa iyo sideetankii aakhirkiis saddex sanaa ka shaqaynaya shaqadii dowladdaan nacay waan iska daaday waxaan ma joogi karayo raalliga ahaada anu de maradaaaa jecla in fiican baatay haddaan jeclay de koorsi adigu darlaydeen baan kuur dibadaa dadka u diraysaan iyadigu darlaydeen waa iska soo raqsaystay buuramaan imiday buurama markaa waxaan ka ibarbilaabay maayo intaan macalinka ahaa xamar ayaan dacwadana bilaabay kutubo sheekha sheekh cabdulqaadir nuur faarax lonje sheekh cabdulqaadir gacmay iyo sheekh kaloo ogaadeen isna tafsiirka dhagax tuur masaayid loona jiro isbahaysaga ninkii arkay maa hoostiisa ayuu yaan tafsiirkana ka yaradaysan jiray cabdulqaadirna kutubta xadiidka ah khaas ahaan xadiidka fiqhiga ah bulugulmaraamka iyo yaan ka bartay halkaa anuu macalinkina haddana tawxiidkan anuun baaba dadka u akhri jiray ilahay unbaa ii fududeeyo tawxiidka anaga dadka u akhri jiray xamar dumarka iyo guryahan ugu akhri jiray iyo masaajidda oo yalaa dhoontay waayo dee beryaha nimankani duruuqda yaa xoog badnayd dii tawxiid baa lagu arka waa lagu xidhayay saddex iyo sano markaan soo dhammaystay qaadkiina ilaahay wuxuu iga gooyay bishii December 15-keedii kolkii aan shaqadii dowladda sii daayay ayaa ilaahay qaadkiina iga joojiyay nasiib wanaag anoo qaadka si xuncuni jiray inaan waashaan ka baqay markaa ilaahay baa unbaa iga joojiyay waan imday buuramaan imday buuramaan waxoogaa tawxiidkii wax yara dhigdhigi jiray bacmishtar yari waxbaan yara bilbilaabo waxaan macal lahayn kutub iyo waxbaan soo qaadqaadi jiray iyo dawooyin asbiima hay-ad loonan jiray baa jirto dawada samayn jirta soomaalidu lahayd asbiima taasaan intoon xamar tagan kasoo qaadi jiray korkaan barbara keeno diyaaraddii boynta ahayd ayaan dee hargeysa keeni jiray iyo buurami ka iibin jiray aduu bacmishtarka hayr baan yara bilbilaabay labiyo sideetankii halkay tahay ayaa haddana buuran lagu xidhay way maxaa lagu xidhay wadaadad baa ishtakeeyey ninkani waxaa waa diinka lagu wadaa xayi kitaab yaroo tawxiid aho maaragtay aada sahlan oo su-aalahani qabriga lanagu weydiiyo kale ah ma rabuka iyo waxaasaan carruurta bari jiray way waaba maaragtay yana haddana dee dhulkan xadrooyinkaa ku badnaayo magaalada buurama xagga xuduudda dhowr iyo labaatan xadro ayaa intaa etoobiya ku dadbanaan jiray xadrooyinkii wixii baga ishtakooday ninkaas diin kal u keenay waa la xidhay saddex sano laygu tuura haddana aduu saddexi sano gebina baan ku xidhnaan jiray kulan dhowr bilood ku xidhnaabaa abtigay ka yimid oo sheekh muse jaamac guudaad loohan jiray guudaad sheekh loohan jiray guurtada ahaa yaaniga hooyadii la dhashay xamar buu ka yimiday jeelkii gebin buu iga kaxeeyey wuxuu geeyey kii hargeysaad buu geeyey jeelkii weyn hargeysaan fadh ku jiri jiray qoladii ufa la odhan jiray jeelkaas ay ugu yimaadeen ufo qoladii sanamta ka bilaabanta ufa la odhan jiray kuwaas jeelkay ugu yimaadeen markaas jeelka waxay maa gebel igu yaraa siyaarin jiray marmar kutubnay keeni jiray waxdadii maadkhallaasiya waxdadii hargeysaad ayaa maaratay kutub waxay ka keeni jiray marka kolka tiina kolkay afar bilood ee meelahaan maraya ayaa aduu liga sii daayay saddexii sano ee laga xukumay waa laga sii daayay calaaya taxaal berigaas ayaan markii dambe saddex iyo sideetankii ayaan ka tegay soomaaliya oo waxaan tegay jabuuti jabuuti oo markaa machad sacuudigu leeyahay laga furay oo sanadkii labiyo sideetankii laga furay oo labiyo sideetankii markii machadkii la furay xisaabtiiba wax dhigan la jabuuti laga waayay af carabiga ahayd xisaabtii af carabiga ahayd ee wax dhidhigta la waayay nin haweye ahoo meesha ka dhigi jiray oon saaxiib ahayn oon xaqii qaanuusniinkana
كوهين اسكو جروب هين ايون بايدون شحسن ميشن ادنا كفايديس دعودنا ودوا فايدين كالي الكي بعد وان قال حسابتي حبي ويدين حسابتي مركه اللي من ترجع انا واحد كل جنجرنا في عربي وابتي اللي من ترجع كل جنجرنا نسبة التناسب كي الشركات كي وحي يبرق تعلم تعلم به تيوم بالود يا مركا مع تلود كي تيبا مركا والوار حمان قرنا يا هذا قادم سنة وان ديار منا هذا نكي سعودي جها عايدة سراني بالو عايدة سراني بالو نجري جامعة تمام بو مقاعد كي والله سوق عطي سدهيس تطبات سدهيس ديتك ينمع تكاك بلعب هذا بس وحبر شو نسيبونا جبوتنا نسيب بوا هيدو واحد دين هو جبوت مركز الله يستي عن طريقة هنا يو دربان مجرن يا رسول تكذا يو دات كنا فرانسيس كاد قبلي ويا رسول دارا يو هتطلبوا ويرو هذا فريس تلمو قرين يلا بقى بلوه فلوس وانا نيجي انا انا نيجي انا انا نيجي انا ساسو فريس نشر على تحل معه تبع مرة الدعوة من بلابي مسجد بن سيرة كاخر يجري سيرة رسول بن كاخر يجري عليه الصلاة والسلام سيرة دي مركان ري ايام واحد كوري نمدي معهتك يا رسول الله سوق بتقرابه قوات كركن يسون بصحر السيرة هذا الدعوة دي جابوا تبع آدي وهرك شيئنا سفي عم با يا رسول كيو كم با بده تكذي ومعلمين تبع حق الدين توصل لحتي ماشي الدعوة حول لا يدنا كاك هذا هو يمكن كان عبد الرحمن سلمان بشير هذا بهذا الثلاثة كتنا دبنت خسوا هذا ليه وارد ذي عن وحول لك شيء إن وحنا اللي الدعوة دنا لنا عكود تعلين تنوض يرك الله فر بعضا والرجال يستاذ كل جيران عبد محمد عبد الله رضو هذا بيت سكات خي است جبتوه استاذ ناقي ساقي هي رك فر بعضا يعني ماشي خصو صاري الحمد لله رب العالمين دينا كركي عن أفر سنة كشقينا هي أيام بعدين ويشت ولا يشت كيف نحن نكنا حساب لك بانري دعوة بو ضاي وياخون سنو يحب بالي ولا يري واسقى بالدمر كاسان حقني يمسوري على من الغم سوري هنا وحن مركب عم اشتري وحما يرب البلابي غير نجيب تبع مركب كوي شيء قبل ما رت حاسة وين هري وقبل ما رت قبل يا ريال لي بضيع ما رت يعني قبل حاسة وين الحمد لله غير كنا لعيب بركي أركان سكين بضي في المسيب أنا آخر كيف فرتي في المسيب لعيب بركي كيف مركب رول بدن يا فرمسي في إبسدي مركا رول كيان إبسدي بعدين مكدة كده ساق الله دان إيو مساجد كان إيو مدرسة كده ضمبيسا إيو سكول كلا حقا دابور تام مش عم بيجي تعلم تلاقيه بلعبنا أول كذي يعني إمسي جينا ونودس يجي سكول لبضع سنة يجينا ونودس مركا الحمد لله رب العالمين ده قرنوا ويا هذي مكو والله أنا مستر بالعنبا يمكن أقول قلتها ويسدس لجل بالعنبا ويلا السنة تضوهم ونقف ليسيين نقولكو قالب وهاي ومارتي واسانس مرقا عورتا نقول الشيء دو سيدي السوكسكو السوكو منك مرقا لوض مران لهاي قبل واحد هذا انت ونور سيديد لبقى انا نيجي ليه قبلوض وقبل دي هوري دور ويلنا ويخدنتين تضم بنا وحوية يدنا شنبه إلى سد حويري يلا بقى برود ميت باخر نمتي أدو عروري مكا لبي يطونا له أمر الحمد لله نكا وريا معلنا يمكا كبر نوار دخترد أدو لبنا وار دخترد من نيرسنا يم ميت كالوه كبحثي دخترد فقالك أسان مريا يمكا ده وانا قالك دربو أسان فسكا فردين لأيكو حصا شكرا حسن قبل أول ما تشوفه أرن هل حمد الله وقت بدل قطعة طرف الله أي هذا يلا لو وقت كبر بعد هذا قبل جل أو وهاي وقت وسيم القبر كان يو أنت هتحسوس تو سو بسم يو أنت بور ما تشوفنا بور مستيع تشوفه والله عجيب ويان بور ما وحن شوي كل كان أبو قيس كده جنشري وحن من جنب بور ما أو كل كذا يرى، أو وحي أقلع هو بريق أو هو رجل جبوت لي هنا ذكر جبوت دي لعقت لها أيار دستانو لقح، يا أنت حق الله إنك بوليس كي يدخترك، أنت صاحب المقالة واحد
dhagaxan jiray waxan kala dhana girgada ahaayeen day maqada tahay day tahay muxuu aha girgaduna girgaduna waa ku dhoobada la saari jiray markaas saasay horta ahayd magaaladu magaalo yarna way ahayd station booliska boora markuu imka yahay dee leenka yar ee askartu galaysay iyo dhaktarkuba ka dambeeyay ka sokeeyay magaaladuna xaggaasay ka xigtay masaajidda waaweyn imka la dhisay fuuqyada oo kale waa masaajid girgid ahayd girgada ahayd marka horta magaaladu runtii waxay aad u dhisantay kolkii ninkii bilarafle oo hargeysahaysay barasaabka ahaa markuu ka dumiyey girgadihii intaan dhisinay gobolka girgadihii buu ka dumiyey girgadihii markuu dhulka la samay girgadaheedaa uu ka dumiyey markaasuu dhagax laga wada dhigo ninkii markaa girgadiisii dee dhisi karayna u dhisay oo dhagax buu ka dhigtay ninkii kalena dee u iibiyey saasay horta magaaladu ku bilaabantay dhagax bay isku raacday deedna intii santarka ayadee awal girgada ahayd yaa waxay wada noqotay dhagax aqalo dhagaxoo dee dukaano caadiya iyo sidii suuq fiican banaanka magaaladuna berigii hore ayaa nin odayaho ayaa si fiican banaanka u dhigo wadooyinkeeda way waaweynaan jireen inkastoo imka lagu soo daa durdurkay aada ba wadooyin waaweynaan jirtay aduu halkaa dee si hargeysa ba iskaga wadooyinwaanaan jirtay markii hore kolka boorama intan ka dambeysay markaa berigaa loo bedelay ayaa haddana waxaa dhacday in ay dee sagaashankii wixii kolkii maaratay waddanka laga qaxay dadkii xamar ka soo qaxay dee halkana dhisteen oo masalan de waxaa ka mid ahaa sheekh abtiga aan ku sheegay ee guurtada ahaa aqal weyn buu halkan ka dhistay markuu xamar ka soo qaxay dadkii xamar ka soo qaxay oo dhan oo maaragtay dee raggii waaweynaa maaratana marka aduu berigaasay magaaladu yareen yare fiday haddana markan dambe waxay aada u fiday kolkan iminka ay maaratanay ka dambeysay labadii kun labadii kun wixii ka dambeeyey yaa magaaladu fidideedu aada u weynaatay waayo dadku waa beerley beerihii baa lacag noqday beerley lacag markay lacag noqdeen deergiisaba waa lacag beeri maaratay dhulki aad u lacag buu noqday dollar buu noqday dadkii dabadaha jiray oo dhan baa soo dhistay kuwii gudaha dhistay fuuqyaa la bilaabay maxaybaa l maanta waad arkaysaa dee inmaarat masaajid shan dabaq mar ayaa jira imka oo calimataan la tartamaya marka masaajidkaan anigu joogi jiray waa kan harawel la dhahda bartanka magaalada imika iska dee waan xanuunsaday oo waxbaanan akhrii karayn waan iska soo guuro kaga maan iska dhex fadhiyaa marka horta magaaladu saasay ku dhisantay waxay weliba aada magaalada ugu fiday waqooyiga oo xaafadda sheekh cali jowhar la dhaahdo oo dadka ladani ay degan yihiin iyo xagganoo maaragtay aada moodo inay dadkani xagga etoobiya wax ka keenayahay u badan yihiin magaaladu saas horta u fido u kortay waana alxamdulillah dee magaalo xagga diintana aada ugu fiican oo dacwad fiican maaragtay ka socoto inkastoo imika dee dib loo noqdo imika dacwadihii wixii la iloobay berigii waxdadaa dee waddanka soo kicisay oo runtii waa tiburco iyo hargeysa ay ku ekaayeen bilowgiina sideetanadan iyagaana la bilaabay buurama buurama iyagaana la bilaabay marka isbedelka xagga diinta ee maaragtay buurama markaa ka dhacay waa kor laga wuxuu kasoo dab qaatay shidar qaatay waxdadii hargeysaad intaanan ikhwaan muslimiin iyo itixaad iyo mid laba loo qoon waxdadaa jiri jirtay dee raggaad garanaysa xasan cabdisalaan iyo maaratanay ninka cabdulqaadir ninkii dee sheekh noqday mar madax budabi baaban marin cabdulqaadir sheekh jaamac ayabal xidhi jiray eliya lagu xidhi jiray intaadintidaan dhalan baa la xidhi jiray aduu raggaasaa markaa bilowgii hore nala lahaa kadibna dacwadii ikhwaan muslimiinka halkan keeneen baanna hana qaaday waxaan iyaga aada u dheeraa qeybta towxiidkun xamar aada uga soo dhigi jiray ayaan iyagu shaqo ku lahayn towxiidku dee asmaa sifaat iyo towxiidul uluhiya iyo towxiidul rububiya baa la kala dhahdaa
خرافات كي وحنا ولا قرط كي شركيات كي بدع يوحنا صلنا يوحنا قامين دعوة دي رئيس كاكو بانو لكي وحنا كفي عنا يعني كل كي قلو ياشو جري جرين كعانكي أيها بالله بدا دقا قبسنا يحري جرين يردك أسطرة يحري جرين وحي وحدد آذو عجب بطنين أن يربي سميين أن لو قونن وقلو ياش الله يسا وأفتو بجرين قلو ياش أفتو بجرين ركاسة حلية عاوة نفط ركاسة ما يهدات سكة برضن بو الحياد حدين نفط ركاسة قوينية وكبقين ساسورتا وكو هالك مجرين ركو رك عجيبة هاين سوك فورح مروح فورح مروح انقرنا يا كلك بريق اللي صبحه اي انما دو بريق يا كجارسيان حديث حيث 40 كأيو حيث 50 كأيو ركاسة دوري ويشتي جوغانا ينات كقرطان ويان دعوه دو قوي غنيقه واساسها مركا ان شاء الله تعالى تحسن الساسة دور من الساسة يكون في الضي وانو كان دو يسكسو عطاها قميستيه دحلاتك يتوم بارو مجره وحرمو دي دي تد سومار دو بغل كبغلوات دي سلامة ولي بسومية ملكي قميستيه ملكي واقيبيه مخال قرينو تشوغنو دي ميران واحد ليرين نجترين ايو مرا باليور حدود دو صد المرتين كل بورتان يرى والعلك سقيسات سو مريسين دني عين مريس مركا أرتا دبتن بورا ما كل عضي حقا مارت أنا قريب سقى سو عريقة لبوا جاس في المدرة سو هاي لبوا جاس ومننا المدير الأورنج مننا الأورنج جاس نور يا إسكو هايستي خلاص إسكو قبص إسكو قبص ذان ويعزنور حق عسوك السوشيال يتوبيل السعودي حق يتوبيل السعودي كلا نلا السعودي نيجي خلنا حق وقوي وجدنا جوعي ويعزنور أيام مر كه ودن ك للرعسنا حق ويعزن ماذا استجيب أمر كه هل كان حد ك كاني حد كور كل جيجي اكتدنا مراه استجيب درت استجيب هلا يدرك يو كركوا هلكن كأنه روح الدرج هي عاد بيجي هلا أنت يجي داي الدرج هي عاد أنا أنت خير خبرني دو عن وان قوستي عبيره يد دوحي دو حن روح الدرج دايمك خطر دش لا برعي تكتايمك لا برع وباور ترى كان مخر صلاة الصبح مصومر تاعي لا برعي جيا مركا برياسة هذا يا عريق الحوق اللي نمرية بروح حكنا دو سك هذا نقول جد ما هذا اللي راهو ودول مرابع قال لفتيه وحقا سوينا قصي حقا قدو يستيق قلي مركا هورتا استاسا كل عضي قميستو استاسا هورتا ودن كينا ده سوى ده قيبية هادنا ايو هادنا حقا ني آدو سيق قورعي آدو سيق قورعي اوكي واي هاي واحد يقور همتا حدا ده مدب انتا دي لكن كي iyo dharkii iyo intii baa way isbedeleen barka war wallahi horta Soomaalida hadaan nahay dad aad ugu nugul baan nahay isbedelada runtii deemiga dhalinyartani wada taago dhinac baa wada xirtay dhinacyada la wada xirtay dhowrna waa la taagay suugaalo yar oo dhuudhuubanna wallahi wada gashaday اللهم صل على شهر أكثر لما قشت شهر يرو ولي ببرنا الحين أما قرنا يا يرجع قادنا يعني أنت أدم وهذا الله دم علمنا هاي ويوا دين بيقولون إن هي قزعة دين أيضا الحيرو تمان الله دريه وحاجة الإسلام قام ممنوع نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم مرقرت رقم كيني وحبذن بارت يسبدلي حاجة إسلام كنا وإسلام كنا وحوي استوى بطيء haddan baqanadi kale ee ama fiidiyo halaga daawado ama meediyan abda maartay islaam waliba hoosta ku haysato ayaa maartay wixii bedelay Soomaali haddan nahayna sida ugu dhaqsa badan baan u bedelnaa wixeenii yaa ana waxa la tahay marka culimadana doorkeeda inay ka qaadato tacliinta lafteedana xagga iskuulada lagu daro anuu in hadda idinku ma soo dirnaa wixii ka dambeeyay sagaashankii
markii burburka nagu dhacay waa kida iskuuladii wixii wada baabi'een ana markii horta iskuula laqsana dhaan aasaasay oo iskuul dheyga la odhan jiray oo dhaktarka weyn dushiisa ah ayaan oo dadku kogoosanay baan ayaan ka dareeshay dhul badana lahaa kii baan ka gaadhay iskuul weyn baan ka furay adugu intaan hargeysa tacliintii si fiican loo soo nooleynin ayaan laa secondary gaarsiiyay 4-9-kii ninkan salamaan gaal ladhaha igu yimid isagoo wasaaradda tacliinta wata wasiirka tacliinta ah markaasaan iskuulkani 400 buu marayaa secondary weeyaane ma qaadi karaysaa baan ku yidhi markaasu ma igahay adugu markii dambe 7-9-kii markii jaamacadda cabdi la furayay ayuu ninka salamaan cawr la dhahdaa ay garkan maqabto wasaaradda ku biira ha xogeysate adugu tacliinta beriga waxaan keenay adugu ilaa 10 iskuul wax ku dhow oo boon laga soo bilaabo iyo sayla iyo ayaan furnay oo gobolka intiisa badan oo dhan waan ka furnay dira iyo xaggaa baki meel lanahday iyo waan ka furnay marka iskuulkii imika adugu maanta aas fiican buu socdaa si fiican buu socdaa maxaad dadka tala u soo jeedinaysa wallaahi talada talooyinka horta dad badanaa dad badan baa dhibsada waayo taladeedu runta kama fogaato talada koonfurta ay u badnay horta waxaan tala jeedin jiray laakiin inkastoo dee koonfurta lagu haysto laakiin anigu intaa aan neta ka cudurdaarta anigu intaa ku weydiinayo wax siyaasada kuma jirin wax siyaasada kuma jirto waxaan ku weydiinayo maxaa taariikh ummadda aad ku dardaaray magaalada odhan lahayd waa umadiinaysa waxa weeyaan horta soomaalidu dul ahaanba way dulman tahay badaheenni baa dulman oo macdanteenni baa dulman oo kalluunkeenni baa dulman oo dhirteenni iyo wixiinni baa baaba'ay oo la gubay yacni waddanku wuxuu ubaahan yahay iminka nolol cusub ima ninka la dhahdo abi axmed baan ka maqlay maalin dhaweyd 7 bilyan oo geed oo cusub waa in la beeraa tobin geedada waad yaabaysaa 7 bilyan marka lagu siyaadiyo dee waa cajiib mar horta waxaan lahaa dhirta in lasoo nooleeyo xoog loo beero khaas ahaan caasimadaha iyo dhulka beeraha iyo dadka lagu dhiiriyo in dib loo beero dhirta ama kuwa wax lagu cunaya noqdaan ama kuwo hadh iyo qurux leh haddana noqdaan waxaa kaloo loo baahanyahay innaga baddeenan khasaasahaan badda cas ee somaliland kalluunkii hadda waxaa aad u gurtaa nimankan reer jabuutina dhinac bay kasoo galaan nimankan yemanta la dhahdana meel kaleba kama shaqaystaan ay doonya badan yihiin iyagaa gurta in kalluunkeenaan maaragtay warshadaheennii meesha laasqore la odhan jiray iyo xitaa barbarayn mid laga sameeya iyo xeebtan kale awdal iyo yacni in maarat kalluunkii dadka oon qaadka maanta waxbaan maqlayay dadkii qaadka keenayo waan joojinaadhi bisha lixdeeda julaay lixdeeda oo cashuurtii baa nagu kordhiyo lahaa ayaan maqlayay dee hoostu manka ilaah uu gebigiisa baa naga joojo marka waxa weeyaan in maaratani masalan aan dadkeennii lagu dhiiriyo imika miyigeenni u dhaqan doorsamay seeqaadun tuulooyinka u cunayeen magaalooyinka waaweyn baa roon oo mutacalimiinta dadka mutacalimiinta badan qaadka ma cuno ee hadda cusubi laakiin dadka dhinta waa miyigeenni tuulooyinkii ninkii subax bilaabaya ilaa habeenka u cunaya waa reerbaadiya xoolihii u dhameeyey geedii u dhameeyey wada gubay marka waxa weeyaan waxyaabo badan oo imika in dowladda laga rabo inay soo xoojiso oo dadkan lagu dhiiriyo oo hadday tahay maaratay xoolihii dib loo dhaqo imika geeli magaalooyinkaa dhaqa magaalooyinka ayaa lagu dhaqdaa iyo hareerahooda oo caanaha dawaanka mansoor laga iibiyo adaragta ambastor laga iibiyo halkan rais yana geeli halkan ima geel baa gala agteeda ya oo ninka bulshada furanka leh ayaa geelaan iska leh geela halkan muu lagu lisaa aniga laftada imika wey haddaan lay keenaya waxa weeyaan miyigeen laakiin waa sifir xoolihii waa la baabiyey
مر هرت وطن كين دي بهابين يدي بنوالين لو صناعية حاجة حولها هي حاجة درتة هي حاجة بدنا ولا شنو هي معذنيها إني والله قرتو أو خاصان قول كنا هو سبعتين أدل قرتو هو أماس مرضا كرهت ما أدو أما عربي هات ما أدو حتى إيرانيين بيجي ماذا من رقاق كودي سيرلانكين يجوا مر كوا حيا بس ودم تندي بلو أو وطن كي لندامية في عام أنا واحد مدينة وحوجا سياسة ولا سكرا يستوى حسبية إيو بحب على كل رسالة يا إيو حقهم بيجي يعني حق اسمه كا إن شاء الله تعالى طوضي أنت وحقوها كين يا قريب كلكم من برامج كين وايتشوك وحن شوك نقبل كي أوضل كرهن تجمد أما مجال ذا بور ما وحن ولا شوكنا شيخ حسن دهي أحمد أول مكتبة دي سنقول ربي برامج كوايتشوك وقريب كها انت برامج كم تلعب كل مدونه في امان الله.